isagoo aad u daalan oo soo qandhooday ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Ataturk ee magaalada Istanbul kadib markii uu ka soo duulay caasimadii uu ku soo barbaaray ee Muqdisho. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa waxa ay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Aden Abdulle Ismaan ee magaalada Muqdisho. 8 saacadood ayuu hawada ku soo jiray, wax uu afka saarayna ma jirina. Maxamed Umar Maxamed waa 7 jir lagu dhalay magaalada Hargeysa, wuxuuna ku dhashay xanuun dhanka wadnaha ah. Dhaqaatiirtuna waxay sheegeen in wadnaha uu duleelo. Waalidka dhalay ayaa waxa ay awoodi waayeen muddo sanadahi inay u helaan daaweyn caafimaad oo dibadda. Aabe Umar Maxamed ayaa dhowr jeer isku dayay oo weliba codsi u gudbiyay maamuladii dalka soo maray iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isagu ay matalaan, balse dhammaan mas-uuliyiintii uu la kulmay wax natiijaahi uu ku farxo ma uusan ka helina. Rajab Bell iyo weliba niyad jab kadib kiiska Maxamed waxaa loo gudbiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan ee Taabid Cabdi Maxamed, isaguna gudoomiyuhu isla markiiba tagay guriga qoyska Maxamed. Duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in isaga uu kafaalo qaadayo waxa ku baxaya caafimaadka Maxamed yare. Waa kan Aabe Umar Maxamed. Gudoomiye Taabid waxa waaye marka ugu horeysa wariye cawl dahar salaad aan la kulmay oo u sheegay dhibaatadeena wiilka xanuunsan muddo 7 sano oo xanuunku ku dhashay. Kadibna wariyihii wuxuu u gudbiyey gudoomiyaha degmada Bondera loo gudbiyey. Gudoomiyaha degmada Bondera isagana wuxuu iyo cawl waxay u sii gudbiyeen fariintii gudoomiye Taabid. Gudoomiye Taabid markii loo geeyabo war maba ku soo celin bikaas waa nin naxariis badan oo samafala oo nabadoon leh. Marka isla markiiba wuxuu ansixiyey gudoomiyaha in wixii hawshaas ku baxay oo dhan uu dusha u saarto. Maalinka uu bilaabay ilaa ay haddana gudoomiyaha ilaa saaka ugu dambeysa saana soo ama bixiyey, meel kasta aad tagtiinne waa idinla joognaa wiiru. Taaka taaka aan la soconayna xaaladiinna waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Maxamed yare haatan waxa uu jiifaa cisbitaalka, waxaana loo diyaarinayaa in isniinta ama talaada midkood uu qaliin dhanka wadnaha ahi uu galo. Qarashka ku baxaya qaliinkana waa $8,000 Mareykanka. Cabdiraxmaan Nuur waa madaxa arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga. Inoo suurtagashay in aan cunugii aadiisii ambalaas ku soo qaadno, kadibna aan keenno isbitaalkii loogu talagalay aan uga qaadnay u qabanay lambarka si caafimaadkiisa halkan loogu adeego. Insha allah haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, wax alla wixii gacanteena soo gala awoodeena, haddana naf iyo maalba waxay ahaataba insha allah waxaan ku dadaalaynaa si aan uga qayb qaadan lahayn. Dhaqaatiirtu waxay sheegeen in Maxamed yare ay dadaal badan ay ku bixin doonaan qaliinka, kadibna 2 cisho ayaa meel gooni ah lagu hayn doonaa si loola socdo xaaladiisa. Caayisho waa ardayad wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha dalkan Turkiga, caafimaadka ayay diyaarinaysaa. Door weyn ayay ka ciyaartay soo dhaweynta Maxamed yare iyo aabihiisa Umar. Isniinta ama talaadadan cabniida bilaaban doonto sidaas aan hadda informationka aan ku haynaa. Intaas waxaa dheer waxaa u mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Taabid, oo arrintan aad ugu gacan weyn ka geystay. Caafimaad tama ayaan alla ugu baryaynaa Maxamed Umar. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.